dagaal qaraar oo saacado badan qaata ayaa caawa soo gaaray gudaha magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud, iyadoonoo dhanka kale saraakiil iyo ciidan badan ay ku geeriyoodeen dagaalkii galabta ka qaarxay magaalada Gurcaal, iyadoonoo dhanka kale ahla sunana ay qabsatay gudaha magaaladaasi. Yuunus Duran Cali haynoo soo koobo warkan. dagaal qaatay in ka badan 12 saacuna dhixiyey ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa galmudug iyo kooxda Alusunna ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta badan xaafadaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalku ahaa mid xoogan saaka aroor horena bilowday ayaa soo gaaray salaadii maqrib ee caawa, iyadoo labada dhinac isku qorax dhacsadeen. Dagaalku ahaa mid xoogan ayaa dhinacyadan waxay isku adeegsadeen inta uu socday hubka noocyadiisa kala gedisan, waxaana xaafadaha qaar oo ay deganaayeen dad shacaba ku dhacay hoobyaal habow ah, kuwaasi oo sababay guryaha qaar dab ka kaco, waayana wax damiya taasna ay keentay inay bas beelaan. goobaha sida weyn dagaalku uga dhacay ayaa kala ah Ceel Abshir, Shimbiro Oorshe qaybta gooya 20-aad, jaamacadda Boosniya iyo saldhigga booliska Gurceel. labada dhinac ayaa midba mar lala kacay intuu dagaalku socday, mana jirta cid guul ka gaartay dagaalkan, waxaana caawa labada dhinac isku ag fadhiyaan xaafadaha Gurceel. inkastoo xoogaga Ahlusunna sida wararku nagu soo gaarayaan dib ula wareegeen saldhigga booliska iyo xanuunta degmada oo saaka ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa galmudug, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan ayaa sidoo kale dagaalkan ka dhashay. inta la xaqiijiyay geerida ayaa ka badan 20 qof oo iskugu jira shacab iyo askar, waxaana la sheegayaa in saraakiil sarsare ay dagaalkan ku geeriyoodeen. dhaawaca ayaa sidoo kale gaaraya 100 qof oo u badan dhinacyadii dagaalamay. dadka dagaalkii maanta dhanka dowladdu uga geeriyooday waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka danabe ee galmudug, gaashaanle Cabdiladiif Axmed Culus oo feefle, waxaana dhaawac uu soo gaaray saraakiil hogaaminaysay ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Xuseen Cali Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiic ku dhacay goobo ganacsi ay sababeen dab xoogan oo khasaaraha waxaan ahay dadkii Gurcaal go'doomay dagaalka ku qabsaday. maantay dadkii hore hore uga barakaceen wax ku haray ma jirin, dadkii ugu dambeeyaan ahayn. intii ugu dambeeyna maantay gaxan korkanagaana lagu dagaalamaa xabadii 2 saac, 1 saac iyo bar lagu bilaabo kana lagu socota ilaa haddana wax xala oo lahayo xabad ahaynna ma jirto, wayna lagu dhacay. maatadiina qaaray ugu tagtay daafaha, khasaaruhu waa badan yahay, lama soo koobi karo, dhaawac badanaa jira. dhimasho haddeesan aniga tirsiga intaas waayo cadadi kuma dhihi karo. qaybihii dagaalamayay labada qolood dagaalamayday u badan yihiin, laakiin dhaawac badanna waa jira. beelo badan oo gubtay oo degmada Gurcaal oo ganacsada oo meelo lagu ganacsiyo ganacsiga ka mid ayaa jira. meelo gargaarka degdega ah jira oo ahaa oo gubtay iyo kuna hobiyo lala dhacay, khasaarahaas oo dhanna wuu jira. welina waa nagula kor dagaalamaa. waxaan sheegi karnaa male ummaddii aada u dhibaataysanaa weli xabadii kaakara u bilaabataa lagu socod. wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug Axmed Shiraf Faleegle oo shir jiraad ku qabtay dhuusam reeb ayaa sheegay in ciidamada Ahlusunna weerarcad ku soo qaadeen saaka aroortii ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda. waxaad ogtihiin muddo bil ah in kooxaha dowladiidka magaca sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami weydiideen, ay keentana in dadka shacbiga ahi ay ka qaxaan ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. muddadaas bilsha ah, ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda ee dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaato uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. waxaase nasiib darro ah saaka aroornimada hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad daah inay soo weeraraan fariisimada ciidamada. ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul, ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. halkaa waxaa ka yimid farxad iyo kala yaac. waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga tegayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararka oo la qabtay oo lasoo qalday. dhammaanbana goobihii ay awali joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, farxadkooduna wuxuu baxay dhinaca miyiga. raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa. waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. dadka reer galmudug ama dadkii ka barakac deegaankaasna ammaanba wax loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. dowladduna waa taakulaynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darjeed doonta ha lahaato cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo
oo loo soo dhaweeyo oo loo xanaaneeyo wixii ama dhaawac ahaadaan ama hafiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u degaysaa arrimaha noocaas ah ee lagu burburinayo dowladda galmudug ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga meel kasto iyo daraf kasto ay galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabad ah inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhaweeyaan ama waxba loo geysan. Gurceel waxaa horey uga qaxay kumanaan qof oo ka baqayay in magaalada ku qabsada dagaalkii maanta, inkastoo xaafadaha qaar weli dad ay joogaan. Lama oga waqtiga uu dhammaan doono dagaalka haatan ka socda. Gurceel, mana jiraan wax wada hadal ah oo u dhexeeya labada dhinac ee dirirta u dhexayso? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu jeneraal Bashiir Goobe u magacaabay wasiir dowlad ka tirsan xukuumaddiisa. Cabdifataax Maxamed Xasan ayuu noo soo koobay warkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray maanta ay taariikhdu tahay 23/12/2022 ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wasiiru dowlada wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Bashiir Goobe ayaa bil ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay si ku meel gaara taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse arrintaasi waxaa ka dhashay muran xoogan. Magacaabista wasiiru dowlada ayaa qayb ka ahayd heshiis ay dhowaan gaareen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo lagu soo afjaray khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowlada u rajeeyey inuu xilkiisa eebba u fududeeyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya mudane Khaliif Cabdalla Al Salmaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka dowladda Sacuudiga ee Kenya uu dalka soo gaarsiiyey deeq macaawinaha oo ka timid xarunta gargaarka Boqor Salmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Sacuudiga iyo Boqor Salmaan uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin dadka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swam. Madaxweynaha iyo wakiilka qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swam ayaa ka wada hadlay daadejinta howlaha doorashooyinka, amniga, bini'aadamnimada iyo dardargelinta mashaariicyada UN ay ka hirgeliyaan gudaha ama deegaanada Hirshabeelle. Ambassador James Swam ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Cali Guudlaabi Xuseen doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar, kaas oo ay ku qabsoomteen sida uu sheegay si daahfuran oo amni ay ku dhehan tahay. Markanne, maamulka gobolka Banaadir ayaa kula la qaatay ururada iskuulada iyo macalimiinta si loo xaliyo cabasho ka taagan diiwaangelinta macalimiinta Muqdisho. Zakariya Maxamed Salaad ayaa noo soo koobay warkan. Kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay macalimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku eedeeyeen inay caasimadda ka wadaan dagaalka dhana waxbarashada, ayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxa uu maanta kulan la qaatay macalimiinta midowga dugsiyada gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu ka dhagaystay cabashadooda. Agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, midowga iskuulada gobolka Banaadir, ururada macalimiinta qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda iskuulada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa kulankooda waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa xogayaha guud ee dowladda hoose ee Xamar, iyadoona kulankana looga hadlay dhibaatooyinka ku gadaaman diiwaangelinta macalimiinta Muqdisho oo ay cabasho ka muujiyeen markii hore. Guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo Cabdinaasir Salaad Maxamuud, guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed oo kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wixii keenay dareenka macalimiinta la xaliyey, taasoo ay ka mid tahay warqadda dambila'aanta ee CID-da iyo in macalimiinta la diiwaangeliyo si loo tayeeyo aqoontooda. Waxaan u gudbinay cabashadii maalmahan baaxadda waxbarashadu ay qabeen oo ku saabsanayd diiwaangelinta barayaasha gobolka Banaadir. Dood iyo falanqayn dheer kadib, arrimihii keenay dareenka baaxadda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan macalimiinta Soomaaliyeed, saakay meel fiican ayaan wax isla dhignay annaga oo midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan maalmihii u dambeeyey aan ka shaqaynaynay in arrimahaas wax laga qabto culaysyada jiray, ayaa arrintaas aan isla garanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka, in culaysyadii jiray ee keenay in la muujiyo dareenka macalimiinta in la xaliyey oo wax badan maaragtay in laga qabto
dhaaftay ayna jiri doonin insha Allah ta'ala culaysadii ay dadka qaarkood ama guud ahaan macallimiinta ay dareemayeen oo ay ka mid tahay warqadii CID-da isla mar ahaantaana la tixgelin doono duruufaha dhaqaale ee macallimiinta Soomaaliyeed sidoo kale in macallimiintu ay diiwaan galaan waa isla waafaqnay si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin runtii kulanka maanta waxaan uga hadalnay arinta ku saabsan diiwaangelinta macallimiinta oo labada isbuuc ee la soo dhaafay runtii ay walaac badan ka jirtay arintaas hadalheen fara badan waxaan isla qaadanay in arintaas muhiim ay tahay in la diiwaangeliyo macallimiinta si ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah haddii ahaan lahayd tababar iyo haddii ahaan lahayd ka warqab intaba door fiican oo qaataan tayada waxbarashada dalka gaar ahaan gobolka Banaadir iyadoo aan ku jirno runtii xaalado waxbarashadeena ay sameeyneyso horumar fara badan wadanka guud ahaan oo kasoo kabanayo runtii burbur muddo fog ah runtii arrintaas siyaasinka iyo baahda waxbarashada oo isla qaateen in macallimiinta la diiwaan geliyo inay muhiim tahay sidoo kale waxaan isla qaadanay in arinta qarashaadka madama ay culays badan muujiyeen in laga qafiifiyo arintaas oo ay runtii dhanka qarashaadka ah laga qafiifiyo ayadana waxaan la qaadanay waxaan kaloo runtii isla qaadanay in ay arrimaha CID-da iyo arrimaha kaleeto oo ay macallimiinta ka cabanayaan runtii agaasinka arintaas wax ka qabanayo sida u dhaqsiyaha badan dhanka kale mid ka mid ah macallimiinta iskuulada gaarka loo leeyahay oo isna kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yiri waxaa laga wada hadlay in badan la wada falanqeeyay diiwaangelinta macallimiinta ee gobolka Banaadir halkan waxaa isugu yimid maamulada iskuulaadka gobolka Banaadir oo isugu jira public iyo private inta badan waxaa diirada la saaray in laga shaqeeyo ama laga hadlo arrimaha diiwaangelinta ka public ahaan aniga u hadlay magaca iskuulaadka publiga waxaan cadeynaynaa aan xogogaalna u nahay iskuulaadka publiga macallimiinta ka shaqeeya guud ahaan inay diiwaangashan yihiin ay soo mareen wasaaradda waxbarashada gaar ahaan qaybta shaqada ee shaqaalaha iyo agaasinka waxbarashada intaba inay diiwaangashan sidaas si la mid ah maanta meeshan waxaa la isku waafaqay in la diiwaangeliyo macallimiinta dhimaan ee baraifadka ah ee gobolka Banaadir ugu dambeyntii waxaa kulankaasi isna ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee xamar waxaana uu sheegay in ay isla qaateen macallimiinta in ay muhiim tahay diiwaangelinta macallimiinta balse la xallin doono dhibaatooyinka kale ee ka taagan warqada dambila-aanta ee CID-da waxaan ku yeelanay shir looga hadlayay caqabadihii ay ka yimid diiwaangelinta macallimiinta iyo u samaynta aqoonsi lagu garto macallimiinta gobolka Banaadir wax ka dhiga oo guud ahaan haddii ahaa lahaayeen kuwa dowladda haddii ahaa lahaayeen kuwa sida qaaska loo leeyahay dabcan markii wax cusub la bilaabayo caqabado waa jiri karaan caqabadaha ay soo gudbiyeen midowga dugsiyada ururada macallimiinta iyo maamulada qaarkood wixii caqabada oo ku xeen daab ku ah diiwaangelinta macallimiinta iyo aqoonsi u samayn waa kala hadalnay inaan maaragtay aan xalino laakiin waxaan isla wada qaadanay dhammaan inay muhiim tahay si loo horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir uu la soo wareegay in macallimiinta gobolka Banaadir si xuquuq u helaan si aqoontooda loo kordhiyo in la diiwaangeliyo guud ahaan macallimiinta ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir maamulada dugsiyada waxay sheegeen iyo maaragtay midowga inay jiraan caqabad ka haysata CID-da arrimahaasna waan ka xalli doonaa insha Allah waana arrin farsamo wixii ku aadan qaybta CID-da markii warqadda dambi la'aanta ay ka doono uu macallinka uu ka doonanayo waa ka xalli doonaa insha Allah ka maamul gobol Banaadir ayaa hawshaas mas-uuliyad iskaga saari doona codka samaqlisana wuxuu u dambeeyay warbixinta Zakariya Maxamed Salaada markaana Puntland ayaa u diyaar garoobay soo qabashada doorashada golayaasha iyo deegaanka iyadoona dhanka kale amaanka si aad ah loo adkeeyay Saciid Xasan Faarax ayaa garoob ka soo waramay xilli ay maalin kaliya ka dhimantahay doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland ka dhici doonta taasi oo lagu wado in ay ka dhacdo saddex degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxaa heegan buuxa la geliyay guud ahaanba ciidanka booliiska Puntland si amniga doorashadaasi loo adkeeyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen ayaa waxa uu la dardaarmay ciidanka sugaya amniga doorashada taliyaha ayaa ciidanka ku adkeeyay in aanay dadka wax xabada u adeegsan isla markaasina ay qofka khaladka ku kaca oo kaliya qabtaan iyagoo aan wax uba adeegsan wuxuu taliyuhu hadalkiisa ku daray haddii meeshaasi khalad ka dhaco in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan ciidanka amniga goobtaasi sugaya waxaa la iska rabaa waa uga digayaa inaysan xabada dhicin inuusan qoorfiiq dhicin hadduu cadow yimaadaahi xabada waa imaanaysaa laakiin inta uusan cadow ahayn oo laga yaabo inuu yahay rabshoole ama uu yahay amar diide waxaan rabnaa xabad inaan loogu jawaabin
qofka waa in la qabtaa goobta laga saara habad imani saxan ahayn hadii calawina soo weeraro ilaahay idinka ma wadhici doontee hadda habadu markaa waa xal laakiin inta ka horeysa qof shacab lagu maridi karo qof doorasho u soo baxay lagu maridi karo qofkaani maanta codkiisa ogaada qiimo ku fadhiya halka qof ee soo baxaya codka uu dhiibayo qiimo ku fadhida taariikh bay inoo tahay guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan reer Buutaan nooc kasta ay tahayba haddaba marka waxa la rabaa qofkaasi maadaama uu taariikh ku fadhiyo codkiisa sidii kalsooni leh oo amni leh inuu goobta u tago u codayo inaguna ayna waajibka ugu gudanno waa maalin dheer laakiin ilaahay idankiisi waxaan qori doonaa taariikh waajibaadka gaar-gaarka ah saraakiisha goobta lagu qoray baan qaadan doonaa waxaan rabnaa kala dameyn waxaan u baahanahay kala amar qaadasho ciidan baaba ku dhisanba laakiin waxyaalaha hadii jeer dhici kara waxa ka mid ah culaysku markuu askari uu ka bato inuu maartay ku jawaabo xabad ku jawaabo markastoo culayska batahay dardaaranka saaka lagu siiyey dib xasuuso adigu isqabooji waa la isqaboojiyaa hadduu karku kaa bato waa la isdamiyaa adigu isdami waa garad soo maaha hadhowdii gadaal haddaad rabti ka xanaaq laakiin goobta aad joogtaa ogaad goobta aad joogtaa waxa ugu macnaha badan ee goobta lagu imaanayo ee lagu joogaa waa intiin halkaa fadhida maaha tobanaanka shaqaalaha maaha guddiga doorashada maaha korjoogtada maaha media intaasoo qalaba kumanaan kun ama boqolaal kun ku fadhiya koostiya waxa gacanta loo dhiibayo oo lagu aaminayo waa askariga taa waa inaad ogaataan qiimaha iyo miisaanka ay leedahayna waa inaad ogaataan waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay inoo ku dhacdo si nabadgelya hadday wax dhacaan oo qalad dhaca ogaada qaladka lama kala leh waxaa yeelanayaa inta halkan taagan iyo inta halkan fadhida qaladka intaasaa iska leh waxaa sii yeelanaya sarkaalka meesha xukuma waxaa sii yeelanaya ciidanka meesha xukuma laakiin hadday guul dhacdo yaa yeelanaya soomaali oo dhan iska daa Puntland maaha inteenaan oo dhan soomaali oo dhan iyo inta xataa meesha timi ninka xataa tigita soo goostay halkeen qarni yimi oo korjoogaha u ah markay sida guul ku dhacdo dib u noqdo isagoo faraxsan oo la soo dhaweynaya oo wax soo qabtay buu noqonay deegaanada Puntland ayaa dhamaantoodba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan doorashadaasi dhici doonta taasi oo ah doorasho qof iyo cod oo markii ugu horeysay 23 sano kadib deegaanada Puntland ka dhici doonta waxaana ka dhici doonta saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn madaxda Puntland madaxweynaha Puntland sida Cabdullaahi Dani iyo waliba madaxweynaha ku xigeenka Puntland ayaa dhamaantoodba waxay ku sugan yihiin goobaha ay ka dhici doonto doorashadaasi oo maalinta Isniinta ay fooday lagu soo haysta dhici doonta Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland Isla warka fiin wuxuu kaga imaanayaa shabakada wararka kulmiye markana ay qabaradka dibadda hadayno eegno madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa amar ku bixiyay in Turkiga laga ceyriyo 10 safiir oo uu ku eedeeyay in ay soo fargeliyeen arrimaha gudaha waddankaasi safiiradan ayaa bayaan ay horey u soo saareen waxay ku dalbadeen in xabsiga laga sii daayo Osman Kavala ay ku eedeeyeen mudaaharaadyo iyo isku day afgambi dowladda Turkiga inkastoo aanan la xukumin danjiryaasha la ceyrinayo ayaa waxaa ka mid ah Mareykanka Canada France Finland Denmark Germany, Netherlands, New Zealand, Norway iyo waliba Sweden. Mr. Erdogan ayaa sheegay in danjiryaasha aysan ku dhirin karin inay yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ay amarkan ku bixisay lama oga talaabada ay qaaday doonaan dalalka ay ka yimaadeen danjiryaasha oo Turkiga